hoggaamiye fadhiyada dad baa doortay masiir madayd buu ku joogaa meesha intuu yahay hoggaankuna ma yara dadku laascaanood inbay yaqaanaan waa ilaa buu hoodle ilaa waxa weeye kala bayd ilaa waxa weeye saalax dheer ilaa halkaasoo badda ay ka gelayso ceerigaabo waxa weeye baran ilaa hadaaftimo waxa weeye badda ay halkaa ka gelaysaa ilaa ceerigaabo berigeeda ilaa meesha layidhaaho sayidku meeshuu joogi jiray la yidhaaho waxa weeye taleex arla dhan weeye arladaas waxaan odhan karaa waxay buuxin kartaa shuruudihii dastuurka soomaaliya ku yaalay saddex degmo ama laba degmo ayaa la aqoonsan karaa waxaan odhan karaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ninu yimi wuxuu yihi nin gaalabuu ahaado nebi maxamedow laba ragcadood baan tukan karaa anigu salaada tuka buu ku yidhi asxaabtii baa tii nebi maxamedow maxaad ugu yeeshay labada ragcadood wuxuu yidhi baaqigu salaada midhka kalena wuu ku daray markuu laba jeer dhowr jeer tukado ayuu odhan doonaa laba ragcadood maxaad ka tukanaysaa maad saddexdaba tukatid marka waxa weeye mar haddii khaatumo la helo soomaaliland inta kalena waa la helaya anigu waxaan aaminsanahay qof calankii soomaaliyeed sita lee soomaaliya baan ahay deen xukuumadda soomaaliya ee hogaaminayo xamse cabdibare madaxweynaheedu yahay mudane xasan sheekh maxamuud waxaan anigu usoo jeedin lahaa inay aqoonsato maamul ka tirsan waxa weeye soomaaliya haddaanay aqoonsanayn inay u magacowdo barisaab maamula oo ay wixii ay xaq u leedahay soomaalinimo ay xaq u leedahay inay hesho sool iyo sanaagiicayn dadkaasina dhib badan bay soo mareen sagaal bilood bay dagaal ku jireen madaafiic lala dhacayay la xasuuqayay maamulka muuse biixi xasuuqayay waxaan leeyahy madaxweynaha soomaaliya iyo ninka la yidhaaho xamse cabdibare cidnaba hooga haqrinina wixii laydiin dhaariyey aa kitaabka gacanta ugu saarteen soomaali mida hargeysa idinkaa u madaxweynaa idinkaa adaa ra-iisul wasaaraha hargeysa ilaa muqdisho muqdishona waa hooyadii soomaaliya waxaan ku faraxsanahay sida loogu soo dhaweeyey hogaamiyaha khaatumo fardhiye aniguna waxaan leeyahy soo dhawow magaalo madaxdii baa timi hooyadii soomaaliyaa timi waxaan leeyahay dadka soomaaliyeedna in badana ku xunu way jirtaa oo facebookyada wax kusoo qoraya anigu waxaan leeyahay dadka xildhibaanada nagu matala iyo cidda xukuumadda nagu matasha dee waxaa u shaqeysaan soomaaliya ee uma shaqeysaan madaxweynaha muuse biixi iyo somaliland marka waxaa u dhaarateen midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada soomaaliya dhaartii aad dhaarateen waxa weeye waxbaa ka dhibaata cadaabtaa ku gelaysaan waxaan leeyahay dadka u hadlaaya maamulka somaliland waxaa ka tirsantihiin soomaaliya ood madax u tihiin ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay dhinac ha ka rarminaye soomaaliya waa mid cid kastoo calanka soomaaliya sitana waa lasoo dhaweynaya idinkuna waxaa raacdaa xukuumadda xildhibaanada u tihiin waxaa raacdaa xukuumadda wasiirada u tihiin waxaa raacdaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka u tahay saalaxow waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya khaatumo ssc waana taageersana buntland waxay saameyn ku yeelanaysaa inay maamushaabay doonaysa buntland ubadkeedii ciidankeedii baa ku dhintay hubkeedii baa lagu qabsaday rigeedii baa lagu qabsaday waxay doonaysa marka hore muraadka ay lahayd ahayd ma ahayn daaroodiyo iyo hiile waxay ahayd inay maamusho ay hoos timaado sidii berigii cabdilaahi yuusuf maamuli jiray ay hoos timaado tiina dhulbahantu waa diiday waa tashaday hogaan buu samaystay guddi buu samaystay xogayuu samaystay maamul buu samaystay sidaa darteed si aan maamulka loo aqoonsan ssc waan kasoo horjeesan laha haddaan ahay madaxweynaha deni waayo dalkii maal iyo naf iyo ubadba igaga baxaya ciidanba inuu iga goo maan yeeleen marka waa taas waa arrin siyaasadeed soomaalilandna waxay u diidan tahay soomaaliland aqoonsi bay doonaysa inay caalamka ka hesho haddii aan lahayn sool iyo sanaagiicayn aqoonsi ay helaysaa ma jirto halkana waxaan uga sheegayaa midowda yurub igad jaamacadda carabta inaanan aqoonsiba anaku aanan rabin aanu doonayno wadahadal inaan ku dhamaysano soomaaliya inaan noqono state federaali inaan noqono sida maraykanka oo kale state ka tirsan soomaaliya ayaan leeyahay aniguna waxaan taageersanaya siyaasadda madaxweynaha xasan sheekh waxaan taageersanayaa ra-iisul wasaare xamse siyaasadiisa waxaan ku noolahay muqdisho waxaan taageersanahay waxa allaale wixii kasoo baxa golaha sare fulinta soomaaliya anigu snmt baan ahaa markii lasoo galay waxaan sitay calankii soomaaliya waana la aftuubay shirkii aan ku jiray meesha la yidhaaho burco 91
إذا ما تشابه دي بس كوار نجاقب تقرية نقول قبتي خصب سومال لأن قدر واقب بس خصب وأنا قلت سنت ليه أحسن أمك ما يشرين مركب بحثي إن القوان شركي خد عي برعاك ما يشرين القوان وحوي والقو خصب يدك كرهت سومال لأن إن سومال لأن قدر واقو مركب القو خصب أنا مركب دمنه وحن كتير شال ماموس له نكاي جين تعال لك علن سومال يد ملك تاجين جاي وحي قدر بيش مركب نطلق سوق الله أنت كلا علن كلا ماركين مركب وحن قد شهر شيء ده Soomaaliya midaban raba muslim midaban raba midniban aanu ku raba iyo wada jir iyo Soomaaliya mida waayo calanka Soomaaliya annaka nima dilin hawiyo nima dilin daarood nima dilin een waxa weeye maamul baan dilay maamulka siyaad baray waanu la dagaalanay waanu ka taqalusnay maantana midnimada iyo wada jirkiisa Soomaalinimada baan rumna een dowladaha ay aqoonsatay sida Puntland ee waxa weeye qorqor Soomaaliland xuquuq bay ku leeyihiin Soomaaliya ninkii stay diido ee ka hortimaado oo niman jaahilo kornaa leeyahay haystaan oo dictatorship hadana waxay xaqooyay ku leeyeen dawladda dhexe waxay ku leeyeen maamulada kale ku yeelanaya dalkaana dad dhibaato badan baa soo martay kumayaal baa qaxay anigu waxaan lahaa dadka cid bayaan wax loogu dhiibine cid cadaacado culimo wax loogu dhiibo oo Ilaahay ka baqanaysa dadka la caawiyo dadkii qaxay sida sagaalka bilood ay ahay joogay ee balanbalay ee agoomabay iyo ubadkii agoomabay meesha dhibaato badan baa joogta dhulbaantana waxaan soo jeedinayaa daarood kuma yalba dhintay saaqna kuma yalba dhintay kuma faraxsanayn waa ka xuma waxaan leeyahay guurka firi ka dhiga si ubadkii u dhintay soo noqdaan kulli waa noqonaysaa saddex maamul laakiin haddii si kale baan loo aqoonsanay bari saab la siiyo oo bari saab ahaan loo aqoonsado aanay xildhibaanana ku yaalan waxa weeye saameyn ku yaalan maamulada taan wal heli karaa oo ka muuqdaan waxa weeye in aakhirka Soomaaliya waxaan leeyahay intaas oo isteed mid walba bari saaba loo magacaabaya aakhirka madaxweyne Soomaaliyeed ayaa dalka maamuli doona marka hadii tii ugu horeysay bari saab loo magacaabo ay noqoto ama madaxweyne loo aqoonsado anigu labada midnaba kama xumi waxaan leeyahay waa dad Soomaaliyeed dhib iyo dhibaato badan halka ka soo maray calankii Soomaaliyeed sitay dadka calanka Soomaaliyeed sitaa mid calanka Soomaaliyeed lagu xiraayo meeshii joogan diidan way ka mudan yihiin